السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابي سودو هذا وولاشي شمس محمد رؤيدي لكو سودو هذا جنة الكيني نور العاشقين بيور أن كوكين أدون كمال بعد على نسكة جوتا مر بوحايد الله يهي إفرح سناد عفمين إلهي نسية دمانتين آدي آدو ما سنتين أصحابي رمتي كما دالنا إذن دو آدي آدو ما سنتين سيدو عنا مر بيلا سعطان إيسو دي رجلسان كم تشيدو قروح البضل يبسو قريسا وحايد الله يهي جزاكم الله خير أبايوين كمر بإشار قري أيغن حاليه آدي آدو ما سنتين مشين كسي هاي أصحابي سيدو نوسو سعطيبا معلما وحاجرتي أبايوين أما أبو ويال قسوين نلسو وداغاي ما أنتنو حاربا قبر أبايا قسيني إيقسو شاكيسي إن آن إذن وداغ إن شاء الله وانا إلا تلي قبرس وحي آدي آدي إيقا قصتي وإذن سو صار دونا فرينتي دا أن وحي تير أصحاب تادن هاي إيسو دعيانو دمان إنتي أتقانت هل إيسو ودو دعيو إنو إلهي قلبي جي إيدجيو أباي وكوسو دعينا إن شاء الله إنو إلهي قلبي جي كودجيو سيد أجعشان إنو إلهي كوسي إن شاء الله خوف والبؤ واحتبنا يا قلبي جي سنة وحكا لحبو حيان رمان أسو سو دعينو إنو إلهي وسقرو ونؤسهل إن شاء الله أن أباي قصيدة وحي كوبي لاوضي سيدة تن وحي تري وحان دقنا هاي مقالة مقدشو وحان كنو لهاي مقالة مقدشو وحان هاي إنان أما قبر ولي غير كودنا جوكتو ولي ما نمقل سنين وحاد عدي تري السنة كهر وحان سبرني ويل وحان دحمري تري جعيل آدي آد وباحدوي آدي آدنا ما شاء الله تبارك الله كل سوني إيه نقلية تري جعيل آد وبضن أنا أساق بحي تري ميد بميتك كل وحانو هيني تري وحان سو هيني تري أن احترام إيه جعيل إيه وحي تري نحريس سيدان أهانا بحي تري وحان دريمي ويلك حقيس وحان كدريمي تري قابس معناها قابس ما كان دهاي إن وحريك حوغا سيد هورو أسوكو هين وحوغا سو دبعي إن عيسى وحرق كذا بعي وحان ده يتري محاك وقول عيبو محاك قلدن يعني سان كوجو ما أنا أوجين محاك سيا وحي تري وقول هاي أبايو وحبا يقول ما دعين أذيع أمليسيد وحي تري شاكل سيد أها تبا أي أسع تبا وحي تري مركي دمبو حاتمي ده تري إن أو حي تري معلم إن أنا إسلا هذين تري تلفون كوسن إسوا وعينين هذين أو عيو حي تري إيجا ما قبنا عيو هذين أنا مسج أدرن وحي تري إيه مسوا جواب عيو سيدي سوى هذا تري وحان دريمي تري عريري آذان وحانو سيدي تري رونتي والله قبرس آذان أغن حي قصة ذي ذا يعني آذي إي تابطي آذي إي حانو جيسي وحي تري آذي آذان وحانو سيدي تري حانون آنا لأقونين ميلو كيمي ذا يقول عي تري وح بضان حانو سناي تري مركي أي كسو ريغتي تري أيان كدب وإسو عي تري وحو حو يقول هي تري أبايو رالي هو وانكا خلدي سي خلدانا كاقا آموسي عد أذيق إي كادانتو مغالة المجوكتو منه لايو بالخيانة انت سلاك فيري ان وحو يقول هاي تري قف اذيق اي كاداما مهلايو قف اذيق كافي عنا مهلاي ابايو ايقا رالي نقو واكو جعيلا هاي ولي جعيل كي انشل كو قبان كو قبا قردرانا كاغا عامصي وحي تري انيقي وحي تري حنونك ايهايو حموداي تري حلمر اللي ايقا سيبي وحا سوءنا وحي تري وحبو او ما اركو واي وحا كبادن اي تري جعيلا كانو قبو wixiyodan maadaama uu cudub daato dhaabaayo waa ka gardaranahay ee raal noqon xitri wixiyodan waxan ka soo qaaday tiri wax aanan badhicin ma fahantay marka waxay tiri sheey sheekada u heeday tiri maalmo kadib xiriirkeenu uu soo laabtay sidii waxay tiri hadana xiriirkeenu u socday hadana waxay tiri waxaan arkay tiri gaabis saddex maalmood ima soo wacaayo laba maalmood ima soo wacaayo markii ani aan wacan waxay tiri telefoonka iga ma qabanaayo message hadaan u dirana iga ma soo jawaabaayo waxay tiri adduunyada dhan waxay tiri waxa moodaa tiri in la igu dhahay ninkan moogiye ninkan inta ma jiro waxay tiri si kasta oo nafteeda wax ugu sheego ama si kasta wax iska gadaadhiyo waxay tiri way ii cunto milaadahay waxaa jiraana tiri wiilal aniga i geeyaan ee ila soo sameynay xiriir idhahaayo in heblaay abaayo waa ku jecelnahay waxay tiri waxaa jiray tiri wiil idhahaayo waa ku guursanaya wax cala waxaa rabtid sheego waxay tiri waxaa soo dhan ima muuqdaan waxa ii muuqday tiri wiilkan asaga ah bas waxay tiri ma aaminsani ina qof kale waxay tiri naftayda ku aaminaya ama farxad gelinaya ama aan helay sida aan rabo maba jirtaba waxaa dhacday tiri dadkii dhan waxaan ku dhahayay tiri qofkii ila soo hadlo aniga xiriir xiriir nin aan la leeyahay wiila bala naga dhexaysa isguursan rabnaa iga raali noqo waxaa dhacday tiri sida u ahayday tiri maalinba maalinta kadib waxay tiri kasoo daraaya maalinba maalinta kadib waxay tiri kasoo daraaya xiriirku wuu jaraayay tiri dhowr maalmood markuu iga maqnaaday kadib waxay tiri wuu isoo wacaayaa wuxuu igu leeyahay tiri raali hoow in ana qaldan sidii waxay tiri sheekadu ahayd gabar qisadan ay ku dhacday hadda korna waxaan u maleeynaa inaan soo daayay gabadhan qisadeeda iyo abaayo qisadeeda way isjabahaan laakiin gabadhan waxay rabtaa in lala taliyo yacni sida wanaagsan uu qeyrku ku jiro inuu ilaahay waafajiyo waxay tiri waxaan xanuunsadaba waxay tiri farxad gurigeena waxay tiri waa la iga dareemayaa tiri murug
waxay tiri dadkii kuma dhex jiri kaliya waxa ahay tiri qof gooni u taagan waxa ahay tiri qof gooni u fadhiyo waxay tiri ma faraxsani waxay tiri dadkii waa la culoobay oo cool baa la ahay waxay tiri hal mar haduu ila soo hadlo waxay tiri aniga dhan waxaan dareemayaa tiri farxad dadka dhan waxay tiri way dareemayaan markuu iga maqayahan waxaa lilayay tiri maxaa kugu dhacay markuu ila soo hadlan waxaa lilayay tiri maxaa kugu dhacay waxay tiri isbeddel iyo farq weyna u dhexeeyo abaayo waxay tiri sida aan saas u ahay tiri xanuunka ugu sii batay heer waxaan gaaraya tiri aan adkaysan waayo waxaan ku dhahay tiri ii imow aan is aragno abowow haddii aad khalad iga tabanaysid ii sheego waxaan diyaar u ahay in aan kaa jaahil bixiyo haddii yacni aniga aa nafteeda wax ka tabanaysid waxaan diyaar u ahay in aan ku raaligeliyo laakiin waxaa fiican laba qofood oo waxaanan shalay isjecel kalsooni ka dhexayso ixtiraam ka dhexeeyo mar quraad iga aamustay sababta jirta inaan ogaadaan rabaaya abowow wixii jiro maad ii sheegtid waxay tiri iima soo jawaabayo ilama hadlaayo waxay tiri markuu ayaan joogo asaga ila soo hadlaayo tiri isbuuc markay kasoo wareegato asaga ila soo hadlaayo wuxuu igu leeyahay tiri waa fiicanahay waa kaasaa ka inay inuusan weligiis wax igu samaynin oo kaleeto ila dhaqmaayo tiri anigana weligeey oo kaleeto yacni weligey inaanan ka xanaaqinay tiri marnaba ama uusan telefoon igu dhegaysanin ama message aan u dir iiga soo jawaabi waayo waxay tiri waxaasoo dhan waan iska iloobaa cajiib jaceylku waa wax jiro runtii qofka markuu qof jecel yahayna waxaa dareemi kara qofka uu soo maray xanuunka jaceylka wallaahi qofkii xanuunkaas uu soo maray bisaa dareemi kara waxaan aan sheegaayo dhan qofkii jecel soo arkaya dareemi kara xanuunkiisa abaayo wallaahi waxay tiri aan aada iyo aada ugu dhibanahay waxay tiri in aan yacni wiilkaas jeceylka la sii wado waan jecelahay waxaan diyaar way tiri mustaqbal sida aan marka hore ku ballanaba inaan mustaqbal iyo heer ani asaga aan isla gaarno laakiin xaggiisa waxaan ka dareemaya tiri culays markii aan weydiiyen waxay tiri iima jawaabayo wuxuu igu leeyahay waxba ma jiraan adiga u malaysid waxaa dhacday tiri sidiisa aan u ahayn markii aan ka codsaday in aan dhahay aan is aragno wixii jiro walaalow aada ii sheegtid wuxuu igu leeyay tiri hayay waa ku imaanayaa imuusi imaaninay tiri habeenkaas wixii iiga duwaneed habeenada kale sidii aan u sugaayay tiri aan u sugaayay aan u sugaayay imuusi imaanin markii aan wacayn wuxuu igu leeyay tiri mashquulaa noqday waan ilaaway bal ka waran qof dhan ay ku sugaya haddaa tiraa mashquulaa noqday ama waa ilaaway xitaa mashquulaa noqday waa kasoo gaari waayo waa macquul laakiin waa ilaaway qofka hadduu ku dhaho meel fogo kugu tuuray ma fahamtay sababtoo qof aa la ballansantaa see ku ilaaway ani maanta haddaan heblaayo la ballansanaa see ku ilaawa inaa mashquul noqdo ama shaqada igu badato ama wax kale ay dhacaan haa oo dhaho mashquulaa noqday ama waa kaasoo gaari waa laakiin waa ku ilaaway yacni waxa waaye eray aada u xanuun badan qof ku sugaaya inaad tiraahid abaayo wallaahi aada iyo aada ugu xumahay abaayo wallaahi xanuunkan waa kula dareemayaa sida aan hadaayaba kuu sheegay ama markaad qisada ila soo wadaagaysid ba aan kuu sheegay ila soo wadaagaysay ba aan kuu sheegay aada iyo xanuun badan tahay mar walba waxaan ku leeyahay samir abaayo samirka badso insha allah istikaarada badi mar walba salaada ilaahay aada tukanaysid ku bari ilaahay inuu wax ka khayr qabo yacni ka khayr badan kuu sahlo haddii asaga laftirkiisa uu khayr ku yahayna ilaahay qalbigiisa kuusoo hadeeyo waayo waxaan adduunyada wax walba waa la arkaa ma fahamtay yacni waa laisku camal tusaa qof waxaa jiro qof jecel saas uga daba ordaaya laga yaabay adiga maanta dhibaatadaas iyo rafaadkaas aada dareemaysid xanuunkaas keliga aada dareemaysid asagana inuu qof kaleeto la socdo ama uu qof kaleeto yacni inta adiga aad ka dareemaysid in laegoo kaleeto qof kaleeto inuu ka dareemayo waa laga yaabaa bini aadan waaye horta allahu aclam waxba kama sheegi kari inuu xiriir kale leeyahay yaana ku dambaabin laakiin way dhacdaa sometimes soomaha qof jecel qofkiina qof kale uu jecel yahay yacni upside down isku noqonaysa wixii o dhan yacni adoo qofkan jecel matalan asagana qof kale u jecel yahay inta aad jecelka u qabtid intaa xanuunsanaysa intiyo kaleeto asaga qof kaleeto u dareema adig kuuma jeedo marka wax walba way dhacaan adduunkan abaayo waxaan ku leeyahay iska samir abaayo waxay tiri wax walba oo dhaco waxaan dhahay tiri markii ugu dambeysay waxaan rabaa inaan guursado abowow aniga guuraa lii soo bandhigay yacni dad badanaa guurii soo bandhigeen waxyaabo badan adiga madaxaaga iga aan iskaga daayay aniga adiga ballanaa naga dhexayso aniga waa ku jecelahay waxaan rabaa haddii aad ifasaxaysid inaan iska guursado wuxuu igu dhahay tiri waqtiga ha iska dhamaynin aniga ha isugin haddana waxay tiri saas asagoo igu dhahay haddana waxay tiri nafteeda weli way qanaci la'dahay oo qanaaco ma laha waxaan ku dhahay tiri ballan waayo waxay tiri haddii aan adiga ku calfan waayo nin kaleeto ma guursana waxay tiri erigaas ereyadaas markaan dhahayo waan guursanaya waxay tiri waxaan tijaabinaya tiri heerka aan taaganahay agtiisa aan ka taaganahay laakiin wuxuu igu dhahay tiri waxba waqtiga ha iska luminin abaayo waad guursan kartaa fasaxa tahay ani ha isugin hana igu dashanin waxay tiri ereyadaas uu idhahayo dhan inuu idhahayo waxay tiri waan u jeedaa waan dareemayaa laakiin maaha nafteyda waxay ku qanacaysa ama ay qanaacadeeda qaadanayso oo dhaha yacni hebel saasuu kuleeyahay go-aanka qaado waxay tiri go-aanka ma qaadan karo waxay tiri waxaan ku dhahay waa ballan haddii
أني أذي أفعل فهم وينه إن أنا نقدم بأمينيني نقدم بنا أنكرسنين وحول قدي تري وأخول أذي كقطع متاس مركو حيتري نفتي نحيتري وكسب الله ذهاي أسوق إنتاس إذا هاي إنتاس إريائي أذي سد إذا هاي تري قفك الشلة يحيتري أنا زجعلان حرير إنتاس الأجنبي حيتري كلسوني وحول بحيتري أهين تري فرق فرنسا قف بقف ككلت أكل ولا هل مرة حيتري ويلكن وحي بدله وقرن واي hadii aniga asaga xitri aan isku imaano aan kulana xitri ama aan wada sheekaysano magaalada muqdisho meelaha la isugu yimaado meel kamida waxay tiri markuu iga tago xitri telefoonka daan wax iga ma qabanaayo message hada dur ii ma soo jawaabayo dhowr maalmood kadib xitri oo ila soo hadlaya raali ho awl wuxuu dhig jiray tir raali ho waa ka khaldanay laakiin waxay tiri hada raali hoodi way dhamaatay yaani waxa saar rabaa inaan sameeyo samee waqtiga iska luminin ani haysuugi marka waxaan rabaa tiri dhamaan asxaabtaad intu ku xiran inay ii soo duceeyaan horta muhiimad waxay tahay waxay tiri inay ii soo duceeyaan inuu ilaahay qalbigeyga ii dajiyo qalbigeygana ii ka nadiifiyo waxay tiri qofka saas ii galaaya taani shay ila soo taliya yacni maxaa ila gudboonoo sameeyaa waa ogahay tiri waxyaabahaas oo dhan nafteeda waxaan isdhahay tiri go-aanka gaar haddana go-aanka ma gaari karo marka waxay tiri waxaan sameeya ma aqaana talo waa iga cakiran tahay dhammaantiin waxaa idinka codsanaya abbaa inaa usoo wada duceysaan inuu ilaahay qalbigeeda u dejiyo ilaahay siday jeceshaha u yeelo ilaahay siday jeceshaha u siiyo dhammaantiin oo wada duceynayna abbaay waxaan ku leenahay insha allah waa helaysaa aniga waa kuu duceynaya asxaabtana dabcan way kuusoo duceyn doonaan siday mar walba sameeyaan commentiga ka fiirso insha allah waadna fiirsan doontaa tv videogan haddii ilaahay yiraa tv aan dhahay sorry asxaabay wallaahi aadi aadi abbaay qisadeeda ii taabatay waayo xanuun waaye qof aad adiga jeceshahay kalsooni intaas leeg aad siisay aad u baahan tahay naftaada aad ka dhaadhicisay inaad asaga moogi aada ruux kale ku dhaqaaqaynin haddana asagana kugu jesjeesaayo yoominal ayaamu ogaan doonaa meesha uu maanta taagan yahay in ay ahayd meel looga baahan yahay oo laga jecel yahay ama inay ahayd meel uu ku dhib qabay ay ka ahayd ilaahayo mar iga bixi wallaahi nafsi lama galo nafsiga haddaad qof nafsi ka gashid bini aadana waqtiguu doonaba haqaatee wuu soo degdegaa ma fahantee yacni waqtigee doontaba ha kugu qaadatay qofkaas xanuunka uu dareemay waa inaad dareentaa marka waxaa fiican inaad qofka dembi ka gelin marka hore runta u sheegtid way dhacdaa qofa xiriir la laheyd ama jecel idinka dhexeeyey ama sheeki idinka dhexeysay inaad yacni si uga habsaanto ama aada nacdo qofkii ama yacni aad ka xiisa dhacdo way dhici kartaa qasab maaha marka waxaa la rabaa inaad si degan qofkii wax uga dhaadhicisid haddii aad aragtid xitaa qofkan inuu yahay qof yacni qalbigiisa aada meel weyn ka degan tahay waxaa loo baahan yahay inaad si xasilan si yaroo qabuuban yacni si naftiisa asaga ay ku qanciso qanaaco ay jirto inaad ku qanciso soomaha laakiin haddii aad tiraa ani haysugi waxaa doonta samee talaabada rabtid qaad yacni aada iyo aada qalbiga looga dhaawaca qofka soomaha marka dhammaan asxaabtayda aada iyo aada u mahadsan tihiin sida aad mar walba dadka usoo dhiirigelisaan commentiyada quruxda badanna ducada aa usoo duceynaysaan abbaayana awooda duceyna insha allah inuu ilaahay qalbigeeda u dejiyo abbaaya waxaan ku leeyahay adigana qalbigaaga ilaahay ha kuu qaboojiyo meeshii khayr kuugu jirana ilaahay ha ku waafajiyo hadduu khayr kuu yahayna ilaahay qalbigiisa kuusoo hadeeyo hadduusan khayr kuu ahayn abbaayo ilaahay qalbigaaga ha kaaga madoobeeyo dabcan waa kuu duceynaynaa dhammaanteen aada iyo aad aan u mahadsantiin asxaabay qisada abbaayo maanta intaana kusoo gabagabaynayaa waxay idinka sugaysaa inaad u duceysiin insha allah inaad la soo telisiin qofkii talo ku dhaamo qofkii fikrad yacni mar walba waa ognahay soomaha fikirka adiga kaa maqan walaalkaayo ku jiraa aan usoo wada duceyn insha allah talana waa soo wada siin kartiin qofkii u baahan inuu qiso ila soo wadaago instagramkayga shamis maxmeero igala soo wadaagi karaa dhammaantiin aada iyo aad aan u mahadsantihiin mar walba waxaa idin leeyahay jazaakumullah khayr sida wacana mar walba ila socotaan runtii kama daalina idin dhaho aada iyo aad aan u mahadsantihiin fadlan haddii aad tahay qof igu cusub subscribe ka saaro gambaleelkana furo si aad wax iiga faa'iidid badan ana aa wax badan kaaga faa'iido keliga wax laigama faa'iidaayo dhammaantii waxbaa iska faa'iideyna soomaha aada iyo aad aa u mahadsantihiin waa walaashin shamis maxmiiro idinleh wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.